habeen wanaagsan qodobada ay isku hayay warka caalamkana waxaa kamid ah qasaare xoogan oo al-shabaab lagu gaarsiiyay duqeymo ka dhacay qaybo kamid ah gobolka Galgaduud dawladda Soomaaliya oo ka jawaabtay aqoonsiga ay dawladda Itoobiya u ballan qaaday maamulka Soomaaliland mas-uuliyiinta shacabka degmada Gurceel oo hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ay maanta u tahay maalintii koowaad ee ciidda magaalada Balcad oo marti gelisay dalxiisayaashii ugu badnaa maadaama lagu guda jiray maalmaha ciidda dibadda qodobada aan isku hayna waxaa kamid ah dawladaha Australia iyo sidoo kale Shiinaha oo hagaajinaya xiriirkooda diblomaasiyadeed 7 sano kadib qodobadaasi ku kala hadda kugu hayaa ku soo dhawaada warkii caalamka Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal hadii aynu ku bilowno duqeymo xoogan ayaa ka dhacay qaybo kamid gobolka Galgaduud kuwaas oo qasaare lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha dawladda ayaa arrintan ka hadlay sida uu ku waramayo Cabdiqalin Cusubley. ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo caalami ah ayaa xalay weerar dhinac cirka ah waxa ay ka fuliyeen deegaanka ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud diyaaradaha dagaalka ayaana beegsaday goob ay ku sugnayeen xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab waxaa sidoo kale duqeynta lagu gubay gaadiid dagaal iyo kuwa xamuulka qaado ay wateen Al-Shabaab taliyaha ururka 86 ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Abdunnur Yuusuf Qadaaya ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyn lagu garaacay goob ay joogeen Al-Shabaab sidoo kalena lagu gaarsiiyay khasaare xoogan waxa uu sheegay taliyaha in duqeynta Al-Shabaab looga dilay 82 dagaalyahan waxa sidoo kale uu tilmaamay in rag badan weerarkaasi looga dhaawacay waxa uuna intaasi ku dareen dhaawacyada Al-Shabaab la geeyay Cawsweyne taliye Abdunnur Qadaaya ayaana sheegay in duqeynta diyaaradaha ay xalay dhacday lagu gubay gaari dagaal oo loo yaqaan nooca Cabdibilaha iyo sidoo kale laba gaari oo ayana loo yaqaan nooca BG ee ah kuwa xamuulka qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka maalmaha ugu dambeeyay howlgalka ka wadeen dhulka wadka u dhaxeeya dheer Marisuli iyo Galcad ilaa Rumugud xalay qolada hawada ayaa kusoo birtay waxayna fuliyeen duqeyman lagu daahsanayo qolada nabadiidka ah aqtaasoo ay bixiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka oo aad iska kaashanay oo bixinaya xogta cadow meesha ku sugan yahay iyo gariirada cadow ku sugan yahay waxaa la gaarsiiyey duqeymahaas oo ay gaarsiiyeen dhabarjab aad u weyn waxaa lagu guray meel la yiraahdo Raaga Bariis oo ah dhul hawda oo kaymay oo ah dhul nabadigaan ah waxaa xalay lagu gaarsiiyey duqeymaha laga fuliyey meeshaas waxaa lagu guray 3 gaari oo 2 kamid ah BG-yihiin iyo 1 gaari cadibilaha qoray ku xirnaay waxaa sidoo kale 82 qof ku dhimatay dhaawacyadii hadda la geeyay Cawsweyne ay geeyeen taasaa ka qaadeen xalay la gurgurteen ay ogameen deegaanka la Cawsweyne geeyeen gaari BG kale ku qaadeen marka argagixisada waxa meeshaas ku gaaray dib weyn oo ah oo macno leh meesha deegaanka waa dhul kaymo oo isku xeeran waaye deegaanka la yiraahdo Masagawaay iyo Baraafsha Caamare u dhexeysa 2 iyo 20 kilomitir waxay jirtaa deegaanka Masagawaay u jirta meesha duqeynta ka dhacday waa dhul hawda oo kaymo oo isku xeeran waaye dhumaanaysu ku yimaadeen shaaxalay ay soo galeen weerare qorsheynayeen meesha ku isku abaabulayeen ay xoolaha ay ku qalinayeen dad ay kasoo dhaceen oo meesha ay ku qalinayeen marka ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka war helay
وحيلا وذاقين نقال الهولة سياسر سهر كا سياسر نقود عوالو هالقلقو وقيمة كدع شبع حاتك شبع اللحية قبل كدل كديد أيها الغوية جيران لكن أنا إيريد أنا عمكو سوغرنا هادا هالقلقة عنكوانو وقبل كدل كديد جاران ديگر نده مثل قوي مريس سودي إلا دقمدا عيلير مركا أنا حبت رسمي أنا هينو كي أنا قرشي أنا عم دياريني وسان سلوة داقني واجب كي كتين وسان كوي دولد سوماليا أيها كتوابتي أقول سيغا أي دولد ديتو بي أبلان قادي ما ملك سومالي لان سيدو كوفا فاهين أي وركان عبد الرحمن أحمد باسكرو دولد فدرالكا سوماليا أيها جواب رسمي أكبح سي هذا القصو يري توبيا او شاعسي قوان لحرير اقونسيغا سومالي لان او هورا ولقشي هشيس لحرير بدا كاسو اي كعروتي سوماليا وسير دولها وسارة ورشدها اتوبيا ايا قرالو صوديغا برتيس اكس اي تويتر ايا وحو شاعي ان اتوبيا نغندون تا دالكي اقوه الرئي اقونسيسي سومالي لان اتوبيا وحي نغندون تا دالكي اقوه الرئي اقونسيسي سومالي لان waxaan xigay in aan yeelano iskaashi dhaqaale iyo mid military ayuu jiray wasiir dowladaha intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Noor Jaamac oo isna qoraal soo dhigay bartiisa Twitter wuxuu riyo ku tilmaamay hadalka ka soo yiray Itoobiya Jaamac ayaa sheegay in Itoobiya aysan qaadan karin ta ka mid ah dhulka Soomaaliyeed isla markaana la yaqaan halka ay ku dhamaan doonto damceeda guracan Itoobiya way ogtahay ta ka mid ah dhulka Soomaaliyeed inaysan qaadan karin qof soo jeedo riyooda wala arkin jiray natiijada rooyinka noocaan ahna wala yaqaan halkay ku soo dhamaadaan ayuu yiri wasiirku Soomaaliland ayaa dhawaan calaamadeysay dhul badeedka la seenayo Itoobiya iyadoo madaxweyne Muuse Biixi The Economist u sheegay dhulka xeebadkaas oo dhan 20 kilometir iskuweed ah oo ku teesnaan doono lugaha ilaa Bulhar halkaas oo Itoobiya ka dhisi doonto saldhig militari oo ciidamada badda ah madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay inay baahi weyn u qabaan aqoonsi ayna ku qasban yihiin inay bixiyaan dhul waxaan u halgamaynaa sidaan u heli lahayna madaxbanaanadeena sida dalal kale ee qaarada ay sameeyeen waxay u baahan yihiin bad sidaan ugu baahanahay aqoonsi diyaar ayaan u nahay ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli ay labada dhinac ay diyaarinayaan heshiiska rasmiga ah iyo dhaqangalkiisa iyadoo Soomaaliyana ay weli halkeedii tahay didmadeeda ku aadan damaca Itoobiya mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Gurceel ayaa maanta u dabaaldegay maanta koobaad ee ciidda sida uu ku faahfaahinay warkan Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyadoo dunida Islaamka si weyn looga ciiday shalay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa isla markaana ay maanta ku beegnayd maalinta labaad ee Ciidul Adxa ayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa mas-uuliyiin iyo shacabka Gurceel ayaa waxa ay u direen hambalyo ku aadan maalinta koobaad ee Ciidul Adxa dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug muslimiinta dhamaan ee gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed Gurceel hadaanahay Ilaahay mar walba ciidda barwaaqo iyo bashbash iyo barako nagu saadiya muslimiinta meel kasta joogaan waxaan ugu hambalyeynaa Ciidul Adxa maalinta koobaad ee aan ku jirno oo maanta aan ku iideyno magaalada Gurceel dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugba waxaan u rajaynayaa iidan iideeda kale Ilaahay inuu nabad iyo baraar ku gaarsiiyo maartay xogaa la kale ciidaha dibna u ah waxaan rajaynayaa insha Allah ciidaha dabana ay maartay in la isla ciidi doono runtii farxad gooni ah noo tahay marka maartay maalinta ciidda ah markii la isla ciidana way nooga sii qurux badan tahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciidaha la miday doono insha Allah ummada muslimiinta dhamaan meel walba joogan waxaan marti xitaa leeyahay ciid mubaarak kul caam antu bighaar ciidan ciidiyata Ilaahay barwaaqay bushashan u gaarsiiyo dhammaan ciid mubaarak aan lahayn asxaabta dhammaantood maanta maalin koowaad ciidda bay ku tahay annada maanta waxay ii tahay maalintii toobaad ee ciidda waa maalintii toobaad ee noo tahay annada ismaana dhihina waa qalda waxaan raajicinaynay ciid mubaarak dhammaan intii maanta ciidday intii shalay ciidana Allah ta aqbalo intii maantina la ciidana Allah ta aqbalo soomaantii la soomana Allah na wada aqbalo dhammaan magacii waa Kaafi Maxamed Seerar dad Kaafi Seerar iyo qaanan Gurceel si weyn maanta looga ciiday waatana magaalada waa iska cabiran tahay dadka waxay raashay la ciiday intooda kale maanta ciideen waxa waaye hambalyo baa waa hambalyo inaad dadka ilaah magacii waa Cabdiqaadir Cabdi Ibraahim joog Gurceel waxaan ciid mubaarak waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummada muslimiinta gaar ahaan ummada Soomaaliyeed si khaas ah dadka reer Gurceel waxaan rabaa inaan ugu raaxeyn ciid mubaarak ciid wanaagsan maanta waxaan farxad la wadaagayaa ummada Islaamka meel kasta ee adduunka ay ka joogaan inkasta anigu aan shalay ciiday oon ku wareeray shalay magaalada Qurceel
maanta waxaan rabnaa maadaama aan shalay ciidii ee xogaa naga iska nadaa martay inay maanta noo hagaagto marka sidaas aan leeyahay magacay waa mahad macalin daahir waxaan ku idayaa degmada gurceel waxaan ciidda la wadaagayaa farxadeeda ummadda soomaaliyeed qaasatan ummadda reer galmudug qaasatan ummadda reer gurceel oo maanta si weyn farxadda ciidda ay uga muuqato qaasatan idinka tv-ga waa in la wadaagayaa waana ku mahadsantihiin inaan farxaddana la wadaagtiin maanta ilaahay mar walba ciidda barwaaqo iyo bashbash iyo barako unagu soo aadiya maantana si farxad leh oo wanaagsanaan u idaynaa waa maalinkii koowaad ee ciidda inoo tahay ciid mubaarak kulu caam wa antum bilkhayr ummadda soomaaliya meel kasta ay joogeenba raxmaan raxiim ciid wanaagsan ciidul caafiya dhammaan waxaan halkan ka filaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan kuwii shalay ciiday iyo kuwa maanta ciiday dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kabacdi waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidul caafiya waxaan u rajaynayaa insha allaahu sanadkan sanadkiisa kale inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo horumar waxaan u rajaynayaa insha allaahu inay iskaalmeeyaan inay isu naxariistaan waxaan leeyahay kullu caamin waantu bikhayr insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaahi ciiddan saaxiibo ciidii hore waa iska dhowyiin aan dhihi karnaa hadda wax dheeriya ma jiraan keliyada in maaragtay xoogaa la kale ciidaya dhib nagu ah waxaan rajaynaa insha allahu ciidaha dabana ay maaragtay in laysla ciidi doono runtii farxad gooni inoo tahay marka maaragtay maalinta ciid ah markii laysla ciidana way nooga sii qurux badan tahay insha allah waxaan rajaynaynaa in ciidaha la midayn doono insha allah dhammaan waxaan rajaynaya ummadda islaamka meel ay joogaan insha allah caafimaad iyo horumar iyo amni iyo istiqraar ayaa u rajaynayaa guulaysta insha allah bahda maaragtay ta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynaa ciidul adxa maalintii koowaad ee aan ku jirno oo maanta aan ku iidayno magaalada gurceel dadweynaha soomaaliyeed iyo kuwa galmudugba waxaan u rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale ilaahay inuu nabad iyo baraaro ku gaarsiiyo waxaan muslimiinta dhammaantood la qaybsanaynaa farxadda maalinta ciidda ah oo ah maalin aad u khayr badan ilaahayna waxaan ka baryaynaa acbaanshii la soo cibaadaystay inuu naga aqbalo intaas waxaan ku darayaa dadka muslimiinta ah inay ducaystaan ilaahay dalka soomaaliya inuu dejiyo dowlad soomaaliyeed oo cagaar dhigata siiyo khaasatan reer galmudug sidoo kale waxaan ugu baaqayaa qof kasta ee jooga galmudug inuu nabadda ka shaqeeyo dejin iyo wanaag laga wada shaqeeyo dadka soomaaliyeed waxaa weeye dad wada muslimiin ah inay maadaama ay muslimiin yihiinna in dhiigga iyo dhibaatada dhacayda laga hortago oo qof kasta uu ka shaqeeyo nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada bishaan bisheeda kale waxaan ka rajaynaynaa dalka soomaaliya oo nabad ah galmudug oo nabad ah barwaaqo iyo baraaro aan ku gaarno ilaahay nabad nagu gaarsiiyo muslimiintana isugu dambi dhaafo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu degmada balcad ayaa martigelisay dalxiisayaasha ugu badnaa maadaama lagu guda jiro maalmaha ciidda cabdimaajid cabdiraxmaan aadan ayaa ka waramaya shacabkii ugu badnaa ayaa waxa ay ka baxeen magaalada muqdisho iyagoona dalxiis ahaan u aaday degmada balcad shacabkan ayaana halkaas ku dalxiisaya qaar ka mid a shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in balcad ay soo gaaraan iyadoona maanta ay tahay maalinta labaad ee ciidul adxa aad ayuu dareenkayga u kacsan yahay anooba usoo ciiday aniga iyo caruurteyda degmada balcad waxaa noo sahlay laamigan oo fudud gaariyaashiio iska waxa yaroo lacag ah degmada balcad oo deegaanka ciyaalkayga ah intaasa isku darsatay kii sore aan ka helnay agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga degmada balcad cabdullaah shuuriye aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan joogno magaaladan amnigeeda iyo quruxdeeda iyo wax soo saarkeedu aad uu caan uga yahay halkan shabeellada dhexe marka aadan ugu faraxsannahay halkan inaan joogno waxaan rajaynaynaa inaan ku soo laalaabanno amniga nasiinada degganaanta buuq la-aanta waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha keena in halkan usoo aaday ciidda waxaa ka soo dalxiis tagay iyo akshiid waxaa ii sahlay yacni waxaa ii soo jiitay balcad quruxdeeda saas darteed ayaa u imaaday inaa ku dalxiisto degmada balcad horta ugu horeen ciid wanaagsan dareenkayga aad ayuu kacsan yahay maanta inaa kusoo dalxiiso weliba iyadoo ciid tahay degmada balcad wallaahi magaalada muqdishoa ka imaaday weliba gaar ahaan degmada helwaay aad ugu faraxsanaa inaa imaado wallaahi amniga boqolkiiba boqol iyo jidka oo aad u nadiif u ah oo laam fiican
meel dhow soo socnay markaas waxa dhahnay balcad aadeena muqdisho magaalada muqdisho mid oo jooga ha ka doorbidnaa baad imaan balcad meel qurux badan jawi degan beer qurux badan leh meel aad u fiican waa waaye maxaa ku fuubay inaa balcad imaan ha wadudeeda maasha Allah wadu fiican balcad leedahay oo safe ah oo amni ah agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada balcad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta in dalxiisayaal aad u fara badan inay noogu yimaadaan degmada balcad ee u soo dalxiis tagaan waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku soo dhaweyno dhalinyaradii iyo dalxiisayaashaba waxay ku sigan yihiin beeraha badan ee ku yaala magaalada balcad waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku soo dhaweyno waxay dareemayaan dalxiis iyo damaashaad iyo jawi heer sare ah waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku soo dhaweyno caqabad walba iyo wax walbana ma jiraan waxaan rajaynayaa dalxiisayaasha kale oo ku sugan magaalada muqdisho ee rabaan inay soo dalxiisagaan deegaanadan oo kale waxaan idin sheegaynaa in degmada open tahay qodobadii gudaha ayaa daawateen dibaddana waxaan idin kugu hayaa ra-iisul wasaaraha shiinaha ayaa isniinta maanta ah booqasho uga bilaabatay dalka australia booqashadaasoo noqon doonta tii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare shiineys ah ku tago australia muddo 7 sannadood ah waxa uu isla maanta la kulmayaa ra-iisul wasaaraha australia iyaga oo markaasi ka wada hadli doono xiriirka ganacsi ammaanka gobolka iyo qoraa u dhashay australia oo ku xiran dalkaas shiinaha ra-iisul wasaaraha oo ah shaqsiga labaad ee ugu sarreeya shiinaha marka laga yimaado madaxweynaha dalkaas shiinaha ayaa booqashadiisa australia loo arkaa mid calaamad u ah xasilinta xiriirka labada dhinac kadib madmadow diblomaasiyadeed oo labada dhinac soo kala dhexgalay kaas oo ku noqotomay xanibaad ay binjiin saartay badeecada lagu qiyaasay ilaa iyo $20 bilyan oo dollar oo ay australia u dirto shiinaha iyo sidoo kale khilaaf markaasi ku salaysan arrimaha difaaca ra-iisul wasaaraha australia ayaa wariyaasha u sheegay in ay soo dhaweynayaan xasilinta iyo horumarinta xiriirka labgeysoodka ah ee labadaasi dalka dhexeeya warkii caalamka waa intaas saaxiibyaal intaan ku kulmi doono warkan kii saxiga nabadgelyo